dawladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah dagaal ugu jirto waddanka Russia taasoo hoosta ka xariiqaysay kolkii ugu horeeyay inay noqotay dalki koobaad ee ka tirsan dunida reer galbeedka ay si rasmi ah u sheegtay inuu dagaal baahsan oo toos ah u dhacayo iyaga iyo dalka Russia. Dawladda Russia ayaa ku dhawaaqday inay ka rabto jawaab degdeg ah inay kala cadeyso booska ay kaga jirto dagaalka waddankaas Jarmalka iyadoo taray dirbaba soo dadijisay hadalhaynta dagaalkii weynaa oo mar kale soo noqday maadaama Jarmalka oo iyaga loo yaqaanay fidnowlayaashii koobaad ee kiciyay dagaalkii labaad ee dunida markan ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay dagaalka toos ugu jiraan. Daawadayaal, markii hore ku soo dhawaaqay barnaamijkeena war wareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan iyadoo wali ay sii socdaan coladaha faraha looga gubtay ee u dhaxaya wadamada Russia iyo wadanka Ukraine ayaa markan ay dawladda dalkaasi waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dagaal toos ah ay kula jirto dawladda Ruushka. Haddaba marka horeysa inta inaan waxa dawladda dalka Jarmalka ka soo yeeray aynaan eegin iyo waliba sarkaalkooda ugu sareeya arrimaha dibadda balbalka horeysa aan dib idii yar qaado wixii labada dal ay kala maray. Labada dal ayaa xulufa ku ahaa markii koobaad ee dagaalkii labaad ee dunida uu bilowday waxayna si guud ugu heshiiyeen afjaaqii caalamiga ah ee loo yaqaanay in ay dhinaca bari ee Yurub u qaato dawladaha markaas hoggaaminayay maamulka midowgii Soviet iyadoo dhinaca galbeed ee qaaradana loo hibeeyay Jarmalka. Hase yeeshee dawladda dalka Jarmalka iyo hoggaamiyadii kartnaa Hitler ayaa kaga baxay gabi ahaanba ballanqaadyadaasi Ruushka wuxuuna isla markiiba damcay inuu markii uu liqay inta badan wadamada waqooyiga iyo galbeedka qaarada Yurub marka laga reebo dalka Ingiriiska markaasi ay isagu gacan ka badahaa ciidankiisiina way ku jabiyeen. Dawladda dalka Belgium ayaa markii dambe waxa ay taasi timid in ay dawladda dalkaasi ay ku weerar ku soo qaaday Belgrade. Taasi waxay dhacday in si rasmi ah dagaalku u bilowday dadbaadna waxay uu ku dameeyay marka la soo koobo in Jarmalkii bar iyo galbeed loo kala jabiyo. Dhowr jeer ayaa dawladda dalka Ruushka waxay uga digtay inay santaantaansan Jarmalku yar. Jarmalka bari ugu dambeeyay waxa hareereeyay dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Reer Yurub, Mareykanka iyo Ukraine waxayna ka doonayeen kuna dirqirayeen inay ku biirto dagaalka ugu yaraana inay bixiso baabuurteeda gaashaaman iyo taangiyada culculus ee loo yaqaan Leopard. Inkastoo dawladda dalka Jarmalka ugu dambeyntii arrintaasi ogolaatay laakiin waxaa loo arkayay inay ku dadaashay inay sidoo kale Mareykanka ku soo darto inuu ayaguna ay bixiyaan qayb ka mid ah kuwa ay ku dhaataan hubkooda gaar ahaan kuwa goobaha dagaalka la geeyo ee loo yaqaan taangiyada. Waxaas oo dhan marka la isku daro dawladda dalka Jarmalka weli waxaa jira dad si weyn u mucaaradsan hanaanka xukuumadda dalka Jarmalka ka jirta ay u maamushay dagaalka. Dad badan oo Jarmalka caadiga ahi waxay hayaan taariikhdii dhaweyd si wixii ku dhacay waddankoodii awoodda marbadnaa jiray loo jikara jabiyay awooddoodii looguna khasbay inay kala go'aan waxayna qaarkood ay xusan yihiin ishcali kala hadlaada. Kuwa badan waxay dalbadeen dhowr jeer in la joojiyo faragelinta Ruushka lagu hayo gaar ahaan xisbiyada dhinaca midigta u janjeero oo dhan waa ka dhan dagaalka waxayna mar walba ku baaqayaan dowladda dalka Jarmalka inaysan dhalaan sabeynin. Haddaba hadal u eeg inay xaaladda ay xumaanayso ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka haweeneyda la yiraahdo Alena Baerbock waxay ku dhawaaqday in dagaal toos ay kula jiraan waddanka Ruushka. Dagaal ayaa haddeertaba Jarmalku kula jiraa Ruushka ayay tiri. Arrintaasi ayaa markii ay ka hortiri baarlamaanka waddanka toos uga baxaysay warbaahinta caalamka dhan gaar ahaan qarankooda ayaa waxaa isqabsaday guux aad u weyn. Qaarkood xildhibaanada way soo dhaweeyeen gaar ahaan kuwa dhinaca bidixda u janjeera oo ayagu waa kooxaha sida weyn dagaalka u abaabulay istamakana reer galbeedka Mareykanku ugu horreeyo ay duducayaan waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu yahay muqadas in lagu caawiyo waddanka Ukraine balse hadalkan waxa uu ahaa hadalkii ugu horeeyay ee waddan ka soo yeeray reer galbeed oo toos u tumaatiya inay Moscow dagaal kula jiraan. Alena markii hadalkaasi tiri sidoo kale waxa ka dhashay buuq kale dadka qaarkood ayaa isweydiiyay inay taasi tahay dhibaatooyin aad u xoogan. Hoggaamiyaha dalka Jarmalka ayaa maalintii Arbacada ahayd waxa uu sheegay in inkastoo ay doonayaan inay caawimaan tama taabiyaanna waxa ugu yaray istifaacista iyo nafurnimada ka socota dagaalada iyo duleedka dhinaca bari ee waddanka Ukraine haddana sidaas ay tahay ma doonanno ayuu wuxuu ugu yeeray inaan nagu dagaalka toos ugu lug yeelanno balse sarkaalkiisa ugu sarreeya diblomaasiyadda waddanka oo dhan warka ay tiri waxa uu khalkhal geliyay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Moscow. Aqalka Kremlin kaafiyeenka wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda Lila Maria Sakharova ayaa waxay dalbatay in saacado gudahood ay dowladda Jarmalku kala cadeyso meesha ay ka taagan tahay dagaalka. Jarmalka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yiri waa aragnaa sida daraaddeed waxay yiraahdeen dagaal baa idinkula jirna waxaanu rabnaa in aanu nidhaahno wanagu idinkumaanan ogeyn inaad dagaalka soo gasheen laakiin waxaanu idii qabaanaynaa saacado inaad ku soo kala cadeysaan halka dagaalka ka taagantihiin. Waxay ku tilmaantay haddii warkaasi ay kala cadeyn weydo inay imaan doonto halis aad u weyn oo khatarteeda wada karta. Waxay ku tilmaantay khatartu inaysan noqonin mid ku koobnaan doonta Ukraine waxay ka digtay intaas ay tahay dhibaato aad u xoog oo imaan karta. Baerbock markay baarlamaanka ka hadashay hadalkeeda maysan saxin isla markaana
wax wara ma isin sheegin asiga soo noqotay dhawaan ayaa waxa war kale uu soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo isan wasiir ku dhihin ayaa lagu yiri taageerada aan kiif siinno macnaheedu maaha inaan qayb ka nahay xasarada taasi walise waa madax ciidka cisheeshursi ee qabta xukuumadda Moscow Moscow ayaa u aragtay in wadamada digdigle iyo kuwa reer galbeedka ku dhawaaqay inay mar walba dagaalka sii wadi doonaan taageeradiisa ay soo dhaweeyso ruqansiga ah in ciidamada gaashaanburta NATO iyo kuwa Ruushku is haleelaan dawladda dalka Russia ee madaxweynaheeda ayaa dhawaan waxa uu diyaariyay cutubyo waaweyn oo ka tirsan ciidankiisa qalabka sida wuxuuna amar ku bixiyay inay u diyaar garoobaan dagaal ballaaran oo jiha kasta ah kursi horeysan wuxuu cabeeyay dhammaan hubkiisa culus maraakiibtiisa waaweyn waxa uu u soo diray badda Atlantic si ay u kulaalaan xeebaha wadamada Mareykanka iyo kuwa kale ee galbeedka arrimahaas oo dhan waxay direen calaamadaha fariinta buunka colaad kuwa kale waxay qabaan oo dilmaasiina inay tani tahay degdeg mar walba ka imaanaysa wadamada gaashaanburta NATO ninka ugu aqliga badan ee arrimaha gaashaanburta NATO mar walba ka hadla waa madaxweynaha guud Jens Stoltenberg dhowr jeer waxa uu si gaar ah iyo si hoosaba u sheegay iyo si guudba u sheegay in aan lagu degdegin in Ruushka loo ugo dagaal oo loogu baaqo Ruushka ayuu ku timaamay hadii dagaal loogu baaqo taa macnaheedu inay tahay inaan ciidana badbaadeynin haba ugu sii daraato Ruushku inay dhibaato xoogan lagu naafeeyo laakiin wuxuu ka digay inaysan taasi noqon karin mid ay ka badbaadaan wadamada kale ee 27-ka ee European Union-ka loo yaqaan iyo Mareykanka laftiisa Mareykanka madaxweynihiisa ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in ay wixii tabara ay siinayaan ay noqon doonto waddankaasi Ukraine tabarro agab military iyo lacag laakiin aysan geed doonin buurkooda magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi balse taasi waxay u eegtay mid marba marka ka dambeysa lagu sii turkayo hadii Jarmalku oo fidna wala loo yaqaan marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka aabaha colaada sidoo kale ninka mar walba duma colaadaha waaweyn ee digmeerka isku bedela ay arrintan ku dhirirdaan isla markaana ay noqoto mid ay ka soo jawaabi diidan wadnaha ayaa farta looga haya inay tani noqoto bardhamaadka awoodda dhaqan dhaqaale ee wadamada reer galbeedka iyo dagaalka loo isku jaba kaasoo la aaminsanyahay inuusan noqon doonin mid ku ekaada qaarada sancada balse wadamada kale sida weyn dagaalka uga cagjiidaya waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo isagu leh cod aad u weyn marka ay timaado fagaarayaasha caalamiga sida golaha amniga ee qaramada midoobay iyo sidoo kale Europeanka Union-ka marka laga hadlayo iyo dunida oo kale maadaama uu ka mid yahay wadamada codka diidmada qeyxan leh lagu sii daray hubka nugu yarka haysto ciidamadana uu ka mid yahay wadamada meesha sare kaga jira dowladda Turkiga oo sawir ka mid ah awoodda labaad ee gaashaanburta NATO dagaalka ma oqala inay gaashaanburta NATO ku biirto waxaa soo dhaw marka la isku daro xisaabteeda waxa ay dhalasaa 2-2 lagu daray oo 4 oo ah in gabi ahaanba ay caddahay meesha la kala aadi doono oo ah in ay wadamadu u kala bixi doonaan kuwa ka gacan taagta dagaalka iyo kuwa iyagu dagaalka iyo xasaradda dhaxba talaaqsada dabadeedna ku khasaara si kastaba waayo dulwaasiinta Mareykanka ee xisbiga jamhuuriga ee Republican-ka loo yaqaan dhowr jeer ayay uga digeen xukuumadda talada haysa madaxweyne Biden in aysan ku degdegin inay qaadato go'aamo keligood aqalka Kongareeska ee dalka Mareykanka isaga laftiisu iskuma raacsana gabi ahaanba iska daadagale xataa in la sii wado taageerada dhaqan dhaqaale ee la siinayo iyo tan hubeed wadanka Ukraine kuwa badan waxay qabaan in gabi ahaanba dalka Mareykanka ay dhaqaalihiisa hoos u sii socdo dadka shaqooyinkooda ay gabaabsi noqonayaan qoysaska ay nolosha ku adag tahay cisbitaalada qaarkood iska bixila yihiin kuwa kale krooyinka ku adkaadeen korontadu qaali noqotay sidoo kalena cuntooyinka la goynaynin dabadeedna waxay leeyihiin lacagtan waxaa haboon in lagu bixiyo bay yiraahdeen danaha hoose ee Mareykanka amaanal